idin siiyo warbixin xaaladihii u dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha xasaasiga ah ee taabanaya doorashooyinka dalka. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad iga aqbasheen codsigii ku aadanaa inaan idinkala soo qaybgalo kulankan gaarka ah si waafaqsan dastuurka ku meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan halkan ugu hambalyeeyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalinta shaqaalaha adduunka ee 1 May. Waxaad tihiin muruqa iyo maskaxda ka dambaysay guulaha aan gaarnay sanadihii u dambeeyey. Waxaan sii xoojin doonaa insha Allah ilaalinta xuquuqdiina aasaasiga ah oo ay dowladdu joogtaysay 4 sano ee u dambeysay. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo shaqaalaha dowladda shaqadii ay qabteen isxilqaanka ahayd, volunteerka ahayd, aad ku dhisteen xarumaha dowladda sida Maktabadda Qaranka, Tiyaatarka, Madxafka iyo taalooyinkii astaanta u ahaa qaranka, oo aad kulligood ku dhisteen isxilqaan. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo sida nafurida leh ee aad dalkan ugu soo shaqayseen aan ugu soo dhowr adeegteen 4 sano ee la soo dhaafay, idinkoo si xilkasnimo leh u gutay xilkiina dastuuriga ah, kana shaqeeyey dejinta shuruucyo badan oo aan anigu saxeexay, kuwaas oo buddhig u noqonaya dowladnimada dalkeenna. Waxa kale oo mahadcelin mudan xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda oo intii aan hoggaanka dalka hayay dadaal xooggan geliyey sidii waddanka looga hirgelin lahaa dib u habeynta ballaaran oo isbeddel ku sameeyey dhanka dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u dhiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida, la dagaalanka argagixisada, ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah, soo celinta astaamihii qaranimada Soomaaliyeed, ilaalinta madaxbannaanida Soomaaliya, iyo soo celintii sharaftii uu dalkeenu ku lahaa guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan gobolkan ku noolnahay oo Geeska Afrika ah. Run ahaantii, 4 sano hawsha la qabtay waa mid baaxad weyn oo go'aamin doonta ama go'aamin doonta aayaha danaha ee dowladnimadeenna, raadad muuqatana ku yeelan doonta mustaqbalka dalka. Sidoo kale, waxaan ammaan u jeedinayaa geesiyaasheenna gabdhaha iyo wiilasha leh ee ciidamada qalabka sida oo dhaxanta iyo kuleelka u taagan sidii ay Soomaaliya ugu soo noqon lahayd maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo tan gobolka aan ku noolnahay. Waxaa xusid mudan in taageerada iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed ay mar walba ciidamadeenna ay gelisay firfircooni, geesinimo iyo daljacayl. Waxaanan ku boorinayaa in la sii xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo dadweynaha Soomaaliyeed si aan u xaqiijinno higsigeenna ah Soomaali oo nabad ah, Soomaali oo mid ah, Soomaali oo nabad kula nool dariskeeda iyo caalamka intiisa kale. Mudanayaal iyo marwooyin, laanta sharci dejintu waxay udub dhexaad u tahay jiritaanka qaranimadeenna, iyadoo u xilsaaran dejinta iyo ansixinta sharciyada muhiimka u ah dalka, ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo shuruucda kale ee qaranka, iyo kor joogteynta laamaha kala duwan ee dowladda. Sidaas darteed, dhammaan arrimaha masiiriga ah ee la xiriira mustaqbalka iyo jihada dalkeenna aadayo waxaa khasab ah in baarlamaanku door ku yeesho, isla markaasna uu noqdo marjac iyo meesha loola laabanayo xalinta arrimaha murugsan. Muddadii aan xilka hayay, waxaan ku dadaalay
إن أن كشقيه سيدي لان تشرع دجنت لاسين لها دور كدستور جاء أي كليهين دولة ده دولة نمط ذلك وحن حقيقي إن هشيسية مسيرة أي لان تفولين تجارته أن أسوع علنو برلمان كسي أي وقد ضوضان هذه اللوبة هذانا أي وانسحية وحاهوري أدعي جرتي إن دور كبرلمان ذلك ماشى لقى ساره أو أن لقى قيب قلين كو أن هذا مسيرة أي تابنا يا مستقبل كا ودن كين برلمان ذي ذي كهري وحا لحير جري إيقو أولي مدحلوت كودة أولي سي جرو سي تلادا أي سوق كوبان دور قف أو كلين مدن يال يمروين لباتاني سيدي ديسمبر لبادكون يسغالي تون واحد أنسي حسين شرعيغا شرعي دالك أجهين أي دورشو قف يعوضة سي شعبك سوماليات أي أهلان حقوق دود الدستوريغا نسيب درو وحا شرعيغا فشيليي داد كسوهر جيدة إن أود الدبلوغو سوعليو شعبك سوماليات سي أي أدورتان مدح دود يدادك كم تلايا هي أذاها دولتا كدب سيديد بلود كدوات أو وذا حاجودة لبعتن يلحدي سبتمبر لبعتن يلبعتن واحد أنسي حسين هشيس كي سياسة ديت اي جيهين تا دورشادة لبعتن يلبعتن لبعتن يلبعتن يكو اي سيدة وذا جيركا اه وغصوب بحي دولد فدرالك سوماليا اي دولدها حبناها كا اه دولد فدرالك سوماليا تضبي تونكي سبتمبر لبعتن يلبعتن شرق اسبوحو دالكا الليحيي دورشادة بان او اي دانتو كلفتي بل سي دروكسن كدروكسن ديمقراطية دي يدولد وناجي آنو دالكو لربني مركالي مفولين هشيس كاس آن كو هشيني تضوي توانكي سبتمبر لبادكون يلا باعتن دادالذي اوغو ترحام دادالذي لوغو ترحام بحين اي وحي قاتين لح بلود او كو استيسن شيرش جوكتا وذا حاجوديا غارا حيرو يسافر روشقو سلو فوليو هشيس كاس وذا اوغل كاها انا وحا انا غونيد ان دالكو اوغلو دورشو دك دك او وافقسن هشيس كاس اي تولوينكي قدقة فرسامادة اي لحي توانكي فبرايو لابدو كن اي لاباتني كودي بي دبلو غاري حسايا شاي وحا أن كجود بويني أقبضه جعان كرمسة أو لجلها وجدوين جارة إيوه تناجر عن مدنيال يمروين لبيتون كي أبريل لبدي كون يلباتني يكو واحد صو صارتين شرع جارة أو كوساب سن جهين تدورشوين كفدرال كا سئات دلكا وجبت بعد سن دبودع كوي ماذا إيوه بنت الآن مر لبعد أياد شعب كصوماليات فرصة أسيسين ديب وحانا شو حقوق دو دستوري اه إيوه دورشا دا دالك أي كو آمينان هو غانك دالك شرعيقاس وحا كهري متقار كمينة دولة قبالي دا وحونا أبوري جوي عكيرن مقالة مقدشو وحا لغا أبوري قلالاسو حسردو قرشيسان وحا لبركعي شعب وحانا خطر لقليه نفتوضه إيوه حانتيدوه سؤاشو وحيته يا أبا بوليد أن يرضى سبيسا يا دقالها كبحي كدولة دهان مركز توحان كود دالينا أما أن كود دالينا إلا إلاليوه حاسلو ندع عاسمة ده يضو أن سكستة أو صورت قلعة أن كود دالينا إن دواقع رساستة لغا إلاليوه لغاها شعبك مغالدة المقدشة حقوه الرئيان عرورتا يوائيلك وحان دين شيغايا مغالدة قف أحان عنيغا لحجعلا وين أيايغا حيس وحيغا حيسا محاييالي أنو مغالدة نمكودا شي مغالدة نمكوبر باري دوكسي قرآن كبلاوي دوكسي دحي دوكسي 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 دحي دوكسي سروغا بحي
aan ku barbaareen ku weynaadeen macnaheedu waxay tahay magaaladaani waxa weeye magaalo Soomaaliyeed weeye magaalad magaalo wanaagsan weeye waxaana aan rabaa qof walba oo Soomaali ah oo wadani ahna uu rabaa caasimadan inay noqoto caasimad bilic leh caasimad weyn oo dad badani degan yihiin inay noqoto habkii dhaqaalaha meeshii dhaqaalaha inay noqoto inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad sidee ahaan jirtayna waxay ahayd dadka Soomaalida ah dad daris wanaaga dad waala dad aana wax kale isku fiirin kaliya ku saaxiiba danahooda taasina weeye waxa la yiraahdo metropolitan caasimad ummad dhan ay wada degan tahay sidaasina weeye waxa aan doonayno inay caasimada noqoto si ay ula tartanto caasimadaha adduunka run ahaantii lama ogolaan karo in dalkeen iyo magaaladaanba mar labaad ay ku laabato dhabbadii foosha xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor sidaas awgeed waxaan dooranay inaan u helino xasiloonida dalka iyo inaan khilaafka dhexdeenna ah shisheeye uusan nooga faa'iidaysan aannu dhexdeen ka xalisanno si dowladdeenna curdunka ah aysan nooga burburin waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo ama tacsi u diro dadkii ku wax yeeloobay allah ha u naxariis intii ku dhimatay intii dhaawacantayna allaha ka kiciyo xiisadihii magaalada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay taasi oo ahayd mid laga murugoodo oo laga baaqsan karay waxaanu go'aansanay inaan halka ku raadino wada hadal inaan fowdo loo bilaabin kuwa doonaya inay sarriftaan dhiigga shacabka balse aan tusaale u noqono ilaalinta nabadda iyo badbaadinta shacabkeenna mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh sida aan horey u sheegay halka doorashadu waxaa ku jira in si niyadsami ah loo wada hadlo iyadoo oo meel layska dhigo danaha gaarka ah lana dhowro amniga muwaadiniinta oo ay ku habsadeen dhibaatooyin kala duwan sida argagixisada abaaraha ka jira gobollada qaar aafada COVID-19 iyo dhibaatooyinkii bulsho ee faraha badnaa aan naqaanay shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan culays intaas ka badan waxaana la rabaa in ammaanadooda loo ilaaliyo dimuqraadiyadooda loo adkeeyo dowladnimadoodana loogu xoojiyo dhaqanka suuban aan lahayn oo ku dhisnaa quri isku dhiibka oo la aado doorashada lagu wada kalsoonaado brosaska aan lagu mashquulin qof walba kaambeynkiisu galo nasiibkiisa uu qabaa dee qof walba ilaahay wuxuu qadaray yuu heli saas laisugu dhiibo xilka mudanayaal iyo marwooyin waxaan dhammaantiin idinka codsanaya idinka oo xiirinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada ogolka ahaa ee aad ansixiseen 26 Sebtembar 2020. Golaha sharafta leh waxaan rabaa inaan caddeeyo in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra-iisul wasaare waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaar garowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn mudanayaal iyo marwooyin gunaanadkii waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta naga aragtida duwan in ay ka shaqeeyaan danta guud ka waantoobaan kicinta dadweynaha iyo bulshada ka fogaadaan in amniga khatar la geliyo
una soo laabtaan dhabaha wada hadalka iyo is qancinta iyo isu tanaasulka jidkaas oo kaliya weeye ka noo furan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa ubaxeena weeye, waa mustaqbalka berri. Waxaan idinkula dardaarmayaa ha noqonina haabo la shito oo dana shaqsi ah lagu gaaro oo halligi kara naftiinna, maalkiinna, dadkiinna, dalkiinna iyo diintiinna. Waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qaybihiisa kala duwan, inay dhiirigeliyaan nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, lana garab istaago ciidamadeenna qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan sidii ay u sugi lahaayeen amniga aan maanta